magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sanadihii ugu dambeeyay ka socday horumar ballaaran dhismayaal oo ka hirgelinayaan injineero ku takhasusay dhisidda fooqyada oo loo dhisay si hanaankoodu aad u sareeyo oo heer caalami ah isla markaana la jaanqaadi kara dhismayaasha laga dhiso wadamada caalamka iyadoona dhismayaashaas ay meel gelinayaan ganacsatada magaalada qurbo joogta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa magaalada ku soo badanaya isla markaana si xawli u soconaya dhismayaasha fooqyada bilicsan gaar ahaan saraha dhaadheer ee sida bilicsan loo dhisay kuwaasoo laga yegleelayo hoteelo goobo ganacsi iyo xarumo shirkadood shirkadaha fooqyada bilicsan ka hirgeliyey magaalada laascaanood oo dhaqaalihii bulshada geliyay gudaha magaalada waxaa ka mid ah shirkadda Golis Telecom iyo shirkadda isgaarsiinta Telesom kuwaasoo xarumaha bulshada ugu adeegaan bilicdooda aad u sareyso bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada laascaanood ayaa gacanta isku qabsaday sidii ay u dhisi lahaayeen magaalada tan iyo markii magaalada laascaanood ay gashay gacanta Soomaaliland waxaa marba kor u sii qaadmaya dhismayaal iyo maalgelinta magaalada oo si xawli ah u soconaya dhanka kale dhaqaalaha waxaa magaalada laascaanood ku yaala warshado kala duwan oo soo saara waxyaabo badan oo baahi u qabeen bulshada gobolka oo ayna gobollo kale dalka ka mid ah ay u doonan jireen halkan waa garoonka kubadda cagta Cabdibir Cadi Stadium oo kal hore ay ciyaartoydu ku ciyaari jireen dirida camuuda iyo boor oo aan la xeer ahayn ciyaaraha caalamka garoonka kubadda cagta magaalada laascaanood oo ka mid noqday goobaha caalamka isla markaana markii ugu horeysay la dhigay rooga cagaaran ee cawska artificial ka ah oo la shaqaadi kara goobaha adduunka farxaan maxamed cayidid aerial tv laascaanood